dadka aroostawaaba duqe maskiin iidoo yaraa la aroosseha oo iida dhalmo badnaa maxay u dhali weysay waaba gabar yare mee shaqaysato waa very laysy mee gurigeeda iska joogto waaba daashe weli ninkii ma isqabaan oo furitaan badnaa naagto holiday ma aaddo holiday badnaa naagto baawuur ma iska soo iibsato baawuuray soo iibsatay ilmaheeda xabsiya ka wada galeen ilmaheeda xoriyad ma haastaan isla wareeg badnaa naagtaan gurigeeda mee ka soo baxdo ma iska shaqayso isqurxiso dan isqurxis badnaa